وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم أرضي ومركة لي برنامجيني كبرة تيفيقة غرنكا يراديو هرقيسة وما دديك ميستريقة ومع عبد الرحمن موسى waxay noogu dambeeyay oo 10kii kan ka horeeyay aad dhigateen waxa uu ahaa fertilizers oo ay noo dhigtay macallin fadhixiya waxaanu ka sii bilaabi doonaa isla 10ka ku xiga chapterka waxa uu ahaa nonmetallic ciwaan yarihiinu markaa waxa weeye waa oxygen way sidii casharada hore aynu yeelaynay oo aynu qeexaynaa marka koowaad oxygen waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay waxa weeye waa colorless odorless tasteless gas with the formula O2 marka oxygen midka la ilaahdo marka koowaadba waxa weeye waa colorless waa mid aan midab lahayn waa colorless waxa kulayn oran karnaa waa tasteless waxa weeye waxa lagu soo sooci karaa waliba oo gaasaska kale lagaga uu kaga duwanaanaya waxa weeye wuxuu haystaa ama calaamadiisa ama sumadiisa waxa weeye waa colorless odorless with a formula sumadiisuna waxa weeye with a formula marka leenahay waa chemical formula marka waxaan oran karnaa with a symbol saana waa la oran karaa marka with a formula O2 kaasa marka waxa uu yahay definition ka oxygen marka rabo inaan qeexo is oxygen wuxuu yahay waa mid aan midab lahayn waa mid aan dhadhan lahayn waa mid aan lahayn ur mid aan lahayn way with a formula O2 marka calaamadaas waa muhiim haddii laga dhigo halkaa inuu nidhi O2 haddii laga dhigo N2 waxaynu qeexnay marka nitrogen oo la mid ah saddexdanba kala siman markaa haddii aan ka dhigo H2 oo xagga hore aynu kusoo aragnay waxa uu la mid noqonayaa markaa hydrogen marka waxay ka siman yihiin inaanu midab lahayn inaanu lahayn dhadhan iyo inaanu lahayn muxuu ahaa ur odorless means no smell marka kaasi waa definitionka oxygen waxaynu ku xigsiinaynaa markaa oxygen markaynu garanayna qeexitaankiisa waa inuu ardayga haddana garan karo propertieska uu leeyahay oxygen astaamaha uu leeyahay oxygen markaa propertieska oxygen uu leeyahay properties of oxygen marka leenahay properties of oxygen waa astaamihii uu lahaa oxygen astaamaha uu leeyahay oxygen waxa weeye fara badan yihiin oo waxa weeye dhammaan lama wada sheegi karo laakiin inta muhiimka laynooga baahan yahay maxaa ka mid ah oxygen propertieska kuwan aynu soo celin karnaa waxaan kuwan aynu soo celin karnaa aynu ku qeexnay deedna waxaad odhan kartaa waxa weeye tusaale ahaan colorlesskaas oo kale number one astaama oxygen lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa colorless gas way kaasoo kale properties buu noqonayaa micnaha astaan ay oxygen leeday waxaa ka mid ah oxygen waxa weeye neefuhu inta badan biyaha kuma milmaan deedna waxaan oran karnaa waa slightly soluble waxa weeye wax yar baa kaga milma marka in yarun bay ku milantaa deedna waxaan oran karnaa maxay oxygen midka la ilaa waa slightly soluble
waxaan oran karnaa waa slightly soluble in water. Way biyihii way ku milmaysaa, laakiin waa wax yar, waa partially soluble in water. Waxoogaa bay ku milantaa markaa. Waayahay oxygen. Waxyaabaha ugu muhiimsan labada qodob ee sheegay labaduba waa physical properties. Marka la leeyahay physical properties, waa astaamihii duleed. Waxay leedahay astaamo kiimikaad oo la yiraahdo chemical properties. Chemical properties keeda waxaa ka mid ah it can react with other substances. Waxa weeye walxaha kale la falgashaa. It can react with other substances except noble gases and inert metals. Marka laga reebo noble gases-ka, waa neefaha aan falgelin ee la yiraahdo unreactive gases. Waa groupka periodic table-ka inuu naqaano group O, neefaha ku jira lama falgasho, iyo kuwa la yiraahdo inert metals-ka sida gold, platinum, kuwa noocaas oo kale silver kamid yahay, kuwaas oo kale lama falgeliso. Waa silver oo kale way la falgelisaa, laakiin waa pressure-ka iyo temperature-ka waa in kor loo qaado. Saa daraaddeed markay falgeliso, oxygen-ku muxuu soo saaraa? Wuxuu soo saaraa oxides marka. Waa oxides-ka uu soo saarayo waa maxay? Waa compounds containing oxygen. Compound-na ka kooban markaa oxygen. Marka ma habadnaadaan, marka ama ha yaraadaan tirada atomyadu ka kooban yihiin, laakiin oxides are the compounds of oxygen. Waa compound-nada markaa oxygen. Haddaba laba reaction oo oxides-kaasi yaba innaga we human being, innaga bilaadahaan inoo muhiima, labadaasi waxa weeye waa midka la yidhaahdo respiration-ka. Ka labaadna waxaynu odhanaynaa markaa combustion of fuel. Markaa mid waa respiration, ka kalena waa combustion of fuels. Iyo gubida shidaalada markaa combustion of fuels. Marka waa labadaniba waa reactiono, waxa weeye labaduba waa oxides. Respiration-ka iyo combustion-kuba markaa waa laba reaction oo inaga muhiim ah oo oxygen uu sameeyo. Waa labada reaction, respiration-ka oo kale, waxa weeye waa habkii aynu cuntada uga soo saarnay, muxuu ahaa energy. Tusaale ahaan, waxaynu haysanaa midka la yidhaahdo glucose C6H12O6. Waxaynu ku darnaa oo ku gubnaa inside the cells oxygen. Dabeedna maxaa soo bixi doona? Carbon dioxide, water vapor iyo energy. Energy-gaas aynu isticmaalaa. Marka waxa weeye cuntadii umaynaan bedeli karneen haddii aynaan oxygen isticmaalin, haddii aynaan respiration samayn. Marka glucose baynu isticmaalay, glucose-kiiba inside the cells waxaa lagu darayaa oxygen. We burn oxygen inside the cells. For example, we have glucose. Glucose baynu haysanaa, oxygen baa lagu daray, carbon dioxide, water vapor, energy. Energy weyn ayaan ku shaqeynaynaa. Waa adiga wax ku dhiganaya, waa kan macalinku wax ku dhigaya. Dabeedna energy-ga saasuu ku imanaya markaa. Marka in energy-ga la helo, waxaa ka horreeya in oxygen la helo. Oo qofkii haddii oxygen-ku ku yaraato oo kale, the respiration-kii ma samayn karo ama ma dhacay respiration-kii. Way marka waxa kaloo lamid ah combustion of fuels, shidaalada inu isticmaalo. Tusaale ahaan gas cooker-ka oo kale, methane gas baynu isticmaalaa shawlada oo kale, ama butane gas baynu isticmaalaa. Laakiin butane gas goormay micno samaynaysa, ama methane gas kasoo qaad C4H10, waa some gas tii oo kale kasoo qaad. Gaasaska aynu isticmaalna waa butane gas. Butane gas baan rabnaa inaan cunto ku karsano, dee haddaan oxygen lagu darin, dabeedna aanu soo saarin carbon dioxide, water vapor, kadibna energy-gaasa markaa cuntadii lagu karsanaya. Haddii aynu gasoline halkan ku bedelno, waa inside the piston of the car. Kaarka gaariga muxuu ahaa pistonkiisa? Oxygen baa lagu daray, carbon dioxide, water vapor, energy. Saasuu ku shaqeeyay gaarigii markaa. Dabeedna shidaalada aynu isticmaalno, oxygen baynu ku darnaa si loo helo markaa energy looga soo saaro markaa. Cuntada innaga bilaadanahaan aynu ku shaqeynayno waa in oxygen lagu daro si loo soo saaro markaa maxay energy. Waayo labadan kale de waa maxsuul kale oo la socda, laakiin energy-ga nimika muhiim ino ah. Waayo markaa oxygen properties-kiisa intaasaynu ku dhaafaynaa. Haddaad halkan u fiirsato, oxygen waa la qeexay, waxaanu nidhi oxygen is colorless, odorless, tasteless gas with the formula O2. Waa intaynu sheegnay
properties ki wa clear colorless gas with no smell, slightly soluble in water. Biya way ku milanta laakiin waxa yar bay ku milanta. It is very reactive. Wa mid firfircoon oxygen compared to the other gases, compared to the other element. Kuwa kale marka loo eego, it reacts with great many substances. Wal habadan bay soo yeey marka la falgasha to produce soo saarto oxides. Oxides marka waa maxay compound is containing oxygen, I call it oxides, and the reaction is usually give us out a lot of energy, a lot of heat energy ama tamar bu soo saara marka. Why for us or inaga marka, it is two most important reactions are respiration and combustion. Labadaas bilaadanka muhiim wa labadaasna waa labada imi kaynu qornay midi waxa weey waa glucose, oxygen baan ku darnay, carbon dioxide, water vapor, energy. Ka kalena waa methane oo kale, oxygen baan ku darnay, carbon dioxide iyo biyo marka. Why waxay noogu xiga marka preparation of oxygen. Waa oxygen marka la diyaarinayo waxa weeye waxa lagu diyaariyaa, we can prepare oxygen in lab. Labka lagu diyaariyaa ama shaybaarka lagu diyaariyaa oxygen. Marka oxygen marka la diyaarinayo imika halkaasoo kale waa preparation of oxygen in lab using hydrogen peroxide, iyadoo la isticmaalayo hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide marka waa habka koowaad inuu diyaarinayno labka ama shaybaarka. Waa yahay markaynu diyaarinayno oxygen sawirkaasi ama mid u eg baynu ugu yaala buugeena form 3-ga chemistry-ga page-ka 57. Waa hydrogen peroxide baa la isticmaalayaa. Marka hydrogen peroxide waa maxay? Waa colorless liquid, waa liquid colorless ama dareere mil aan midab lahayn weeye. Calaamadiisu ama sumadiisu waa H2O2. Dabeedna it decomposes, way kala burjabtaa ama way kala burburtaa to water and oxygen. Biyo iyo oxygen buu soo saara marka. Dabeedna oxygen baa soo baxaysa. Oxygen taas soo baxaysa maxaa lagu sameynayaa? Waa la ururinayaa iyadoo la isticmaalayo qalabkaasi. Binuretic trough baa la yidhaa, baalka xagga dambe, qaybta dambe buluuga ah, midabka buluuga leh. Waaye biyuu ka kooban yahay weel kala afka loo geliyay ama test tube baa lagu foorariyey. Waa oxygen reactionkuna wuxuu ka dhacayaa xagga bidix, reactionkaas wuu gaabiyaa. Waxaa lagu daraa catalyst-ka magaciisa la yidhaa manganese 4 oxide. Manganese 4 oxide markaa ugu dedejinaya reactionkii, dabeedna maxaa soo bixi doona? Waxaa soo bixi doona biyo iyo oxygen. Biyuhu biyahaasay ka mid noqonayaan. Oxygen xagga sawir u maraya, maadaama oxygen ay ka density yari tahay biyaha markaa. Waaye habkaasi waa habka koowaad ee loo diyaariyo. Buuggana wuu noogu yaalaa preparation of oxygen in lab. Waaye waxay noogu xiga ka labaad waa preparation of oxygen. Oxygen baa la diyaarinayaa, waxaa lagu diyaarinayaa waa wada labka ama shaybaarka. Waxaa la isticmaalayaa bahasha la yidhaahdo potassium chlorate. Dabeedna kanna waa la kala jabinayaa. Wuxuu kala jabay potassium chloride iyo oxygen. Oxygen baynu u baahnayn, isna waa la diyaarinayaa. Saasoo kale loo heli karaa. Waaye biyaha la kala jabin karaa iyadoo la isticmaalayo electrolysis, decomposition by electricity. Waxaa soo baxaya hydrogen iyo oxygen, sidaana waa lagu heli karaa. Waa in lab. Waxay ku xidhantay kulba chemicalistkaad haysato shaybaarka ardayow labka ama laboratory-geena yaalla. Potassium nitrate haddaad haysato, we can decompose potassium nitrate into potassium nitrate and oxygen. Sidaana waa lagu diyaarin karaa. Ka u dambeeya waa physical, maaha reaction, preparation of oxygen from air by distillation. Waa habkii loo odhan jiray fractional distillation, qayb xareedin. Hawada caadiga lagala soo bixi karayaa. Shanta habo waa lagu diyaarin karayaa marka haddii aad haysato qalabkeedii. Waaye haddaba maxaa oxygen loogu diyaarin waayo ardayow warshadda ama industry? Oxygen supports combustion. Oxygen waxay caawisaa gubashada. Marka mar hadday gubashada caawiso, we don't need a lot of oxygen. Oxygen badan uma baahnin. We need small extent. Waxaan u baahanahay waxoogaa yar oo oxygen just for test, in la tijaabiyo uguna markaa. Dabeedna sidaa daraaddeed baa labku loogu diyaariyaa, laakiin laguma diyaariyo warshadda. Marka waa lagu weydiin karaa oo lagu odhan karaa maxaynu warshadda ugu diyaarin weynay. Dabeedna waa inuu ardaygii ku jawaabo because oxygen supports combustion. Waayo gubashaday caawisaa markaa. Gubashaday caawisaa. Waxay noogu xiga test for oxygen. Test for oxygen muxuu sheegaa? Waa how to test oxygen. Oxygen baa la test garaynayaa. Dabeedna oxygen marka la taskareynayo, laba qodob baa muhiima. Labada hore mar waxaa la taskareynayaa oxygen exist. Is oxygen exist? Oxygen miyay ku jirtaa? Tusaale ahaan, halka aad fadhido ama qolka aad fadhido oxygen ma ku jirtaa baa laga tijaabinayaa. Marna waxaa laga tijaabinayaa oxygen way ku jirtaaye, is it pure or impure? Waxa weeye ma mid saafiyaba mise maaha? Ka hore haddaynu nidhaa test waa for testing oxygen exist
or existence jiritaan marka laga tijaabinayo you can use waxaad isticmaali doontaa bending splint waa splint ama quri yar oo ololaya ama dabkii samaynaya yaad isticmaalaysaa if it bends more haduu marka sii ololkii sii weynaado brightly oo weliba xagga cadaado ama xagga buluga u dhawaado it contains oxygen oxygen buu ka koobay kaas waa mid waay mabuyuur baaba haddana laynaydi waxa leenahay weel baa la soo qaadanayaa oxygen inuu ku jiriyo in kala marka inuu buyuur yahay in kala oxygen ku sii jira waa loogi maxaa la sameynayaa marka waay for testing oxygen pure marka oxygen inay saafi tahay la tijaabinayo you can use waxa isticmaal doonta glowing splint glowing splint ku waa maxay waa qorigi marka hore la shiday oo waxa weeye intii ololkii u dhamaaday yaa la dhex gelinayaa dabeedna hadduu uu sameeyo ololkii uu noqdo weliba yellow blue uu noqdo waxaa loonayaa oxygen way jirta weliba waa pure stabiska la marayo ka existence-ka saddexda qodob weeye 1 2 3 buugana wiin loogu yaalaa waayo wooden splint waa quriga yar ee dabka yar baa la shidayaa dabeedna muxuu ahaa ololkii baa yaa la baqtiin doonaa dabeedna maxaa la yidhi the splint keeps on glowing dabeedna waxa weeye glowingki buu sii wadayaa ama kaahi buu sii wadayaa because of the wooden is reacting with oxygen quriga yari ama quriga kabriidko kale tusaale fiicana oo waxa weeye wuxuu la falgeli doonaa oxygen-tii glowing splintki maxaa lagu samayn doonaa blanching into the unknown gas waxaa la dhex gelin doonaa gaas aanad garanayn marka hore marka if the gas is oxygen haduu gaaskaasi marka oxygen yahay the splint waa wixii yaray adigu aashiday immediately burns waxa weeye wuu ololaya wuu gubanaya into flame isagoo olol sameynaya marka deedna waa sida loo tasgareeyo oxygen wuxuu ku yaalaa sawirka iyo qoraalkuba bejka waxa weeye 76 ee buugga form 3 marka waay waxa jira oxides-ka xagga horena waynu ku sheegnay oxides-ku waa maxay oxides-ka a particularly binary compound is formed by combination of element with oxygen oxygen ba element la falgelaya marka waa oxides-ku waa kuwaas waa yahay oxides-ku waa maxay guud ahaan haddaan oxides-ka sheego oxides-ku waa compound of oxygen I call it oxides kaas la yiraahdo marka oxides waxaan rabnaa marka oxides-ki waa compound of oxygen I call it oxides compound of oxygen sameeya ba waxa la yiraahdo oxides waa waxaa la yidhaa oxides waay waxaa jira marka waa compounds of oxygen halkaas aan ku qoreynaa compounds of oxygen compounds of oxygen marka baa waxaan u bixinay oxides in general waay waxaa jiraya hadaba si aynu soo dhaweyno fahamka oxides baa la yidhaa kuwa kale waxaa la yidhaa peroxides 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 kuwa saddexaadna waxaan u bixin doonaa superoxides superoxides kuwa saddexaadna waxaan u bixinaynaa superoxides marka waxaa jiraya oxides peroxides iyo superoxides superoxides saddexdaasi way jirayaan marka waaye kuwa aynu leenahay oxidesku waa kuwa ugu badan ee aynu naqaano chargekooguna waa -2 waa kuwaasi waxaa jira kuwa la yidhaha peroxides chargekoogu marka waxa weeye oxygen oo chargekiisu yahay -1 superoxideskuna haddii chargekiisa ama oxidation statekiisa la sheego waa -2 waxaa laga yaabaa inaad kuwan ardaygu la yaabo -2 ama -1 ama -2 kanoo kale waynu naqaanaa waa oxygenka caadigii laakiin waxaa jira imiga tusaale ahaan haddaan calcium oo kale soo qaado calcium iyo oxygen hadday falgalaan sidan ay falgalayaan calcium waa group 2 waa +2 oxygenna waa group 6 waa -2 dabeedna kanoo kale waxaa la odhanaya waa oxide ka waran haddaan sidan u sameeyo sodium oo kale iyo waxaan isku daray iyo oxygen baan isku daray oo sidaa u samaysan waaye haddii sodium kan haddaan sameeyo oxidation numberkiisa haddaan kan sodium ku bedelo sodium waa group 1 oo waa +1 oxygenna waa maxay waa -2 compound-kan oo kale haddaan sameeyaa in form of oxide kani kan uu kusoo dhicilaa kanna kan uu ku dhacayaa waa isweydaan marka dabeedna wuxuu noqon lahaa 2 kanna waa 1 kalama qoro marka dabeedna waxaa falgeli lahaa 2 sodium iyo 1 oxygen waa oxide waa sodium oxide kan kale laakiin kani waa group 1 waa +1 kanna waa -1 marka halkanay isku cancel gareynayaan waxaynu samayn karnaa dof all charge must be 0 +1 will cancel -1 dabeedna saas isku cancel gareynaya labadan oxygen maxay ku kala duwayeen waxay ku kala duwayeen midna chargekiisa wuxuu yahay -2 midna chargekiisa wuxuu yahay -1 kan ka waran chargekiisa baa wuxuu yahay 1/2 oo waa sidan oo kale waa NaO2 1/2 buu ahaa markaynu labada ku dhufano 1 buu noqon doonaa marka
waaye dabeedna waa sidaas oo kale. Dabeedna saddexdan compound maxay ku kala duwan yihiin? Mid waa sodium oxide, midna waa sodium peroxide, midna waa sodium superoxide. Marka marka koowaad sidaas ayaan u qaybsanaynaa. Oxidiska haddaba halkan inoo ahaa, oxidiska aynu sidaa u qaybsannay, oxidiska aynu halkan u qaybsannay baa waxaynu u qaybinaynaa number 1, number 2, number 3 iyo 4. Afartaas aynu u qaybinay. Oxidisku waxay noqon karaan kuwa la yiraahdo acidic oxides. Waxay noqon karaan acidic oxides, waxay kaloo noqon karaan basic oxides. Waxay noqon karaan kuwa la yiraahdo amphoteric oxides. Waxay noqon karaan kuwa la yiraahdo amphoteric oxides. Waxay noqon karaan kuwa kale la yiraahdo neutral oxides. Buuggo kale halkan waxay noo qoran 5 peroxides baa qoran. May peroxideska halkaa dhigimayno. Peroxidesku oxideskay la siman yihiin. Marka waa acidic oxides, basic oxides, amphoteric oxides iyo neutral oxides. Marka kolba mid baynu dul tagaynaa. Maxaa la yiraahdaa marka acidic oxides? Acidic oxidesku waxa weeye waxa la yiraahdaa waa nonmetal oxides. Acidic oxidesku waa maxay? Waa nonmetal oxides. Waxa la yiraahdaa waa nonmetal oxides. When a nonmetal reacts with oxygen, it produces what? Acidic oxide. Tusaale ahaan, waxa tusaale inoo ah haddii carbon la falgalo oxygen, waa nonmetal, wuxuu soo saari karaa carbon dioxide. Carbon dioxide marka waa acidic oxide. Inuu acidic oxide yahay maxaan ku garanayaa? Carbon dioxide waa acidic oxide sababtoo ah haddii biyo lagu daro wuxuu soo saarayaa acid buu soo saarayaa la yidhaahdo carbonic acid oo propertieski acid dhale blue litmus paperka waxa ka dhigaysaa red. Waxa weeye wuxuu yeelanayaa sour taste, pH numberkiisu waa less than 7. Dabeedna kacaynkaas oo kale maxaa tusaale kale ya sulfur dioxide oo kale haddii biyo lagu daro dissolves in water dabeedna it produces sulfur oxide wuxuu soo saari doonaa H2S1O3. Dabeedna kuwani marka waa acidic oxides, waa acidic oxides waaye. Marka saasaa loo taskareeyaa, so how can we test whether this oxide is acidic or basic? Inuu acidic yahay, inuu basic yahay, sideen ku garan karayaa? Dee biyo un ku dar. Markaad biyo ku darto hadduu acid soo saaro, waxa weeye waa acidic oxide. Marka nonmetal oxideska inta ugu badan waa acidic oxides. Marka xagga dambe neutral oxideska waan arki doonaa, laakiin nonmetal oxideska is always called acidic oxides. Si kale loo tijaabin karaa ma jirta? Haa, waxaanu samayn karaynaa isla kan la yiraahdo carbon dioxide plus water, carbonic acid soo saaray, kanaad ka shikisantay la yiraahdo carbon dioxide iyo waxaad ku daraysaa base. Aad garanaysaa ama aad hubto base aynu hubno waxaynu naqaanaa sodium hydroxide, waa base, weliba waa strong base. Markaan labadan isku daro carbon dioxide iyo sodium hydroxide, which is base, waxa weeyaan chapterka koowaad form 3-ga waxaynu ku dhiganay ama aad ku soo dhigateen acids and bases. Tusaale ahaan marka acid iyo base falgalaan waxaa soo baxa salt and water. Marka base baad haysataa iyo mid aanad garanayn, hadduu soo saaro milix iyo biyo, dekii aanad garanayn wuxuu noqon karaa marka acid. Marka milix iyo biyo maxaa soo saara marka la isku daro acids and bases? Marka labadan aynu isku darnay waxaa soo baxay mid la yiraahdo sodium carbonate. Waxaa soo baxay mid la yiraahdo sodium carbonate plus water, waaye kani waa water, waaye kana waa salt, weliba waa basic salt. Milix iyo biyo yaa soo saara, waxaa soo saari kara base iyo kii aanad garanayn muxuu noqonayaa marka acid. Sidaasaa la odhanaya marka, waaye kuwaasi marka waa acidic oxideska. Ka waran haddaba basic oxideska. Basic oxidesku halkii kii hore u ahaa, kaasi wixii noo ahaa nonmetal buu ahaa, nonmetalis buu ahaa, ama nonmetal oxides bay nagu yar. Basic oxideskuna waa metals. Basic oxideskuna waa metals, so when a metal reacts with oxygen, marka metal la falgalo oxygen, it produces basic oxide. Wuxuu soo saaraa basic oxide. Maxaa tusaale inoo ah marka kuwaana? Maxaa tusaale inoo ah? Waxaynu isku daraynaa sodium baa waxaa lagu daray oxygen, dabeedna waxaa soo baxay mid la yidhaahdo sodium oxide. Kana inoo soo baxay, waxaan rabnaa inaynu tijaabino sodium oxide-kii. Markaas sodium oxide waa inaad biyo ku dartaa sidii kii hore oo kale. Dabeedna waxaa soo baxay mid la yidhaahdo sodium hydroxide. Sodium hydroxide marka waa base, aqua solution waa base. Intii ka hore sameeyey opposite-keedu sameynayaa. It turns red litmus paper blue. It has a pH number greater than 7. It has a bitter taste. It is soluble in water. So we can call alkali or base.
intaas inagu yeerina marka habkan labaad ma ku tijaabin kareyna ha waxaanu sameyn kareyna sodium oxide isaga waxaanu uga shakinay inuu base yahay kii hore base baynu ku darnay marka kana sir baa lagu daraya soo milix iyo biyo soo saaro marka ku dara sir aynu naqaano tusaale ahaan waxaanu ku dareyna hydrochloric acid oo kale dabeedna waxa soo baxay sodium chloride plus water sodium chloride plus water iya soo kan waxaa la yiraahaa waa salt kanna waxaa la yiraahaa waa water milix iyo biyo waxa soo saari kara acid iyo kii aanad garanayn marka oo hadeer noqday base marka dabeedna acidic oxides kuwa non-metal oxides basic oxides kuna waa metal oxides waaye kuwa waxa jira la yiraahaa amphoteric oxides waaye amphoteric oxides ku marka iyaga laftoodu waa metals sida zinc iyo aluminium oo kale ugu muhiimsan marka iyagu waa qaar koobanba waa in gaara amphoteric oxides-ku maxay yihiin marka amphoteric oxides-ku waxay yihiin amphoteric oxides-ku waxay yihiin amphoteric oxides-ku waa laba wajiil oo kala loodanaya they behave like acids and bases sidii acid-ka iyo base-kaba u dhaqmayaan marka waxa tusaale inoo ah midka la yiraahdo aluminium midka la yiraahdo aluminium oo kale aluminium oxide aluminium oxide aluminium oxide haddaan tijaabo ku sameyno aluminium oxide acid-kiina uu la falgelaya tusaale ahaan hydrochloric acid baan ku daray dabeedna waxaa soo baxay aluminium chloride plus water plus water waaye aluminium oxide baan haddana waxaan ku darayaa sodium hydroxide dabeedna waxaa soo baxay sodium alumate sodium alumate plus water waaye markaan base-ka ku daray acid buu ahaa markaan acid-ka ku darayna base buu ahaa dabeedna labadiiba wuu leeyahay characteristic-ii acid-ka iyo base-kaba wuu leeyahay characteristic-ii acid-ka iyo base-kaba wuu leeyahay kuwa nooca u dhaqma waxaa la yidhaahdaa amphoteric oxides waa dad slide-ka eegto halkaa qodobaan dhammayno waxaynu dhammaynay acidic oxide basic oxide iyo amphoteric oxides waayo tusaaleyaashoodiina way noogu yaallaan waa kaalkay noogu yaalla ka u dambeeya waa neutral oxide neutral oxide-isku iyagu acid-na maaha base-na maaha waaba afar qodob oo keliya waad xusnaan karaysaa waa ka la yidhaahdo water carbon monoxide nitrogen monoxide iyo dinitrogen oxides these are called neutral oxides waay arday halkaa waxay noogu dhan casharkeennii shanaad ee chapter-ka afraad ee ahaa non-metalliska class-ka form 3-ga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno ee weyaan mayno